بسم الله الرحمن الرحيم. حالة عافمات ee bukaanada si fiican bay soo hagaagaysaa, waana isisoo fiicnaanaysaa iyo isbedelaysaa marba marka ka dambaysa. Waxaa la geeyay halka ugu weyn dalka Qatar oo la yiraahdo Xamed Hospital. Dhakhaatiirtiina heegan bay ugu jiraan 24 saac, qolo walbana dhaawaca gaaray iyo cidii takhasuskeeda leh ayaa gacanta ku haysa. Isbedel weyn baana ka dareemaynaa oo dadkii la socdayna ay aada ugu faraxsan yihiin in maaragtay sida loogu shaqeeyey wax lagu qabtay iyo sida dhaawacii isku bedelay. Gudaha gobolka xaaladiisu aada bay u fiican tahay, waa reerkiisiina waa noo yimaadeen maantao dhanna waa la joogeen iyo ilmihiisiiba, waana fiican yahay. Aada bay uga soo raynayaa, welina waa waxaa ku socda baaritaanadii iyo iskaanadii iyo MRI iyo qeybii kala duwanaaye baaritaanada caafimaadka. Khabar fiican buuna soo samaynayaa. Aada bay maaragtay familigiis maanta ugu faraxsanaayeen, haddeerna waa la joognaa. Hal isbitaal weliba hal department ay ku wada jiraan, hal isbitaal oo hal department oo kamid a iyo ground floor dabaqa hoose iyo dabaqa koowaad la joogna. Qaar waa soo noqdeen, waa bilaabeen, qaarna laftigooda waxaa daawo badan siiba waxay keenaysaa in dhakhaatiirta laftigoodu ayna ku talin manaa in laga saaro daawada si xanuunka uusan u dareemin. Marka si fiican bay u kabargarayeen alxamdulilah. Nin ka mid ah oo ahaa ninkii ku gubtay dabkii kilometer 4 qarax ka dhacay ah, ninkaasa xaaladiisu hadda ma geeriyoon, laakiin xaaladiisunba aada u liidata. Ninkay meelaha ku qorqoreenna waa la tacaalayaa, laakiin jirkiisii dib boolkii waa 96 buu gubtay oo bensiin baa ku gubtay, waa lala tacaalayaa, laakiin nafta ilaahay baa haya. Hadda waa arrintaas waa weli weli. Dowladda Qatar waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa oo qof loo samayn lahaa bay noo samaysay, waana uga mahadcelinaynaa. Si laga bilaabo jawaabtii degdeg ahay oo ay bixisay oo 24 saac wax ka yar inay diyaarad caafimaad iyo dhakhaatiir 19 ka kooban ay noo soo dirtay, dhaawacii oo dhanna ay qaatay, iyo intii darayd oo dhakhaatiirtu xataa ay ku soo dareen oo dhaawacyo hore ahaa, dhaawacyo laga keenay qadaxii boosaaso ka dhacay iyo kuwa laga keenay qarashii Kismaayo ka dhacay iyo kii Muqdishoba, intooba isugu jiraan dhaawacyadu. Marka intooda way soo qaaday iyadoo airportka la keenay oo gudigeenii loo xilsaaray arrintaasu, dadkii ay soo xuleen oo dhan way soo qaadeen. Marka waa mahadcelinaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka ay noo galeen runtii, oo ay noqdeen dowladda kaliya ee maaragtay jawaabta degdeg ah bixisay. War rasmi ah oo dhammaan ka soo baxay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku dalbadeen in ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Arrinta waxaa yeelay odayaashii loo yeeray ee shabaabku ay u yeereen, waxaana ka hadlay taliska booliska deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha booliska deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Jarnaal Mahad Deere waxa uu sheegay in odayaasha Al-Shabaabka ay u jeereen kuwa oo aaday inaysan ku soo laaban karin magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ergadaas ay la mid yihiin dagaalyahanada Shabaabka iyagu yeeray, waxaana uu sheegay inaysan ku soo laaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka ba haddii ay soo laabtaanna xabsiga la dhigi doono. Gooyinkii iyo waxay u yeereen Shabaab oo ay leeyihiin imaada ayagoo danaynaya inay yacni qaab kale ku dhacaan ummadda. Maxaa ka mid ah dadka lama ujeeday maarta meesha ka ifinayaan, waa la idin cafinayaa ay leeyihiin. Waxba ma cafinayaan, waxna ma cafin karaan. Waxay wataan inay dhaqaale ka gurtaan dadka si ay dhaqaale u helaan, inay lacag ka qaataan. Haddii kale ay ka qaadaan qori askariga ay qorteen ay ulaayihiin micnaha inay qoriga ka qaadaan. Nin walba idhaha hal qori iyo booshkiisa kan berina asiga lagu dila macna. Raayiga ay wataan waa kaas, waan dareemi karnaa waana garanaynaa. Arrinka ayaga ah dadka ogolaaday, dadna waa diideen, dadna waa ogolaadeen oo waa tageen. Kuwii ogolaaday waa Shabaab. Shabaab oo gacan saar la leeyahay xitaa ma ah, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid a oo dowladda gacanta ku haysa oo deggan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay. Magaalada Baydhabo ku soo noqon mayse. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha waxa uu sheegay inaysan ku soo laaban karin ergadii Al-Shabaabku u yeereen, waxaana Baydhabo hadda ku xiran qaar ka mid ah ergadii ka soo laabatay deegaanada Al-Shabaab ay u tageen inay iska soo diiwaangeliyaan Al-Shabaab.
wada hadallo ayaa magaalada dhuusamareeb uga socday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxa ama hoganka ahlus sunna wal jamaaca. Kulamadan ayaa waxa ay la xiriireen xallinta khilaaf soo kala dhaxgalay wafdiga uu hogaminayo ra'iisul wasaare khayre ee muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada dhuusamareeb iyo sidoo kale hoganka guud ee golaha ahlus sunna wal jamaaca. Kulamadii ugu dambeeyay ayaa lagu gorfeeyay sida xal looga gaari karo khilaafka soo kala dhaxgalay xubnaha guddiga ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamulka golaha ahlus sunna wal jamaaca. Xisadani waxaa badankeeda la xiriirtaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay geynayso magaalada dhuusamareeb oo ay isku qabteen hannaanka loo geynayo magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha madaxa xukuumadda ee galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha ahlus sunna wal jamaaca ayaa isla gartay in ciidamada NISA ay ka shaqeeyaan magaalada dhuusamareeb, laakiin waxaa la sheegay in ay markaasi ka horgudbay yihiin caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii ciidamadaas loo geyn lahaa magaalada iyo baahida loo qabo in la geeyo ciidamo xilligan maadaama amniga magaalada dhuusamareeb uu sugan yahay. Xisadan ayaa waxa ay soo ifbaxday kadib markii ciidamo gadoodsan shalay ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyadii ku dhaawacmay qaraxii dowladda hoose waa xarunta dowladda hoose ka dhacay iyo qarax kale oo iyana ka dhacay magaalada Muqdisho oo kan ka sii horreeyay ayaa la sheegay inay u dhinteen, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Xuseen Washington. Waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday dadka dalkaas, kaas oo ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Geerida marxuumka ayaa waxaa xaqiijisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diir oo la socotay dadkii loo qaaday iyo dalka Qatar. Warar la helay ayaa waxay sheegeen in marxuumka geeriyooday lagu magacaabi jiray Allaahu naxariiste Maxamed Cusmaan Cali, kaas oo ku dhaawacmay qarax culus oo waa kaas oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir isla markaana dhaawaciisu ahaa mid culus. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo haatan lagu daaweynayo isbitaalka Ahmed ee magaalada Dooxa ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana ay ka soo hagaagayso sidii hore. Si kastaba, dalka Qatar ayaa waxaa loo qaaday 12 ruux oo ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa yeeshay waxaa geeriyooday mid ka mid ah dadkaas. Sidoo kale, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan isbitaalka Digfir waxaa ku geeriyooday Allaahu naxariiste agaasimiye xafiiska xogaaya guud ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdalla Caaqil oo ahaa agaasimaha xafiiska xogaaya guud ee gobolka Banaadir ayaa ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac. Xaaladda Caaqil ayaa aad u liidatay maalmihii lasoo dhaafay isagoona oksijiin ku xirnaa, taas oo saamix weysay in laga furo maadaama uu neefta halkaas ka qaadanayay, sidaasna looga reebay dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar. Waxaana ugu dambeyn xarig ku geeriyooday isbitaalka Digfir. Dadka ku dhaawacmay qaraxaas ayaa waxaa ku jira guddoomiye Yariiso oo haatan xaaladiisa caafimaad lagu soo warramay inay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana lagu dabeebayo isbitaalka Ahmed ee ku yaala dalka Qatar. Weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyiintii dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedku ahaa ergeyga xogaaga guud ee qaramada midoobay oo jooga Soomaaliya James Swan, kaas oo sheegay in daqado kor uu ka baxay xarunta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aan degdeg ah laga gaarayo hannaanka deyn afinta ee Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay ku dadaalaysay muddooyinkii lasoo dhaafay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, deyntaas oo ah mid aad u badan lagunan lahaa dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshaha deyn afintu uu marayo meelihii ugu dambeeyey, isla markaana waxa uu sheegay inay haatan Soomaaliya ay u diyaarsan tahay sidii looga cafin lahaa deymahaas, qorshuhuna meelihii ugu dambeeyey oo gabagaba ah uu marayo. Aniga xaggayga waxaa la weydiiyey halka ay maraysa deyn cafintii, si fiicanna waan ugu faahfaahiyey. Runtii waxaan uga waramay waxa weeye shalay oo aan joogay World Bank iyo IMF-ta, World Bank, Banka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee adduunka. Aan joogay waxaan uga waramay waxyaalihii ka soo baxay, oo aan ka wada hadlaynay arrinta deyn cafistu halkay marayso,
oo ah waxyaalaha kale aanu halkan aan runtii u eemay bariyasan dabare waan sii joogayaa qaybaha kala duwan ee dawladda Mareykanka ayaan la hadlayaa intaas oo dhanina waxay ku socotaa waxa weeyaan arintii deen afintii oo soo dhawaanaysa hadda haatan markaan muqdisho ku noqdo ayaan aad u sharxi doonaa si dadweynahan wax u gaarsiiyo taana halkan waan uga waramay yididiilo fara badan bay ay muujiyeen markay ogaadeen halka la marayo dalku halka uu marayo iyo waxyaalaha la doonayo in iyaga laftooda gacan ka geystaan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daale Beyle ayuu kaasi ahaa muwaadin Soomaali ah oo ayaa xabsi ku muntaystay haweeney la sheegay inuu ku kufsaday dalka Malta muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Liban Xuseen Maxamuud ayaa waxaa la soo taagay maxkamad ku taala jasiiradda Malta waxaana isaga iyo laba ka mid ah saaxiibadiisa lagu soo oogay dambi ah in ay markaasi ay afduubteen isla markaana ay kufsadeen haweeney 21 jir ahayd oo u dhalatay dalka Talyaaniga taasi oo ku noolayn magaalada Floriana ee ku taala jasiiradda Malta falkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dhacay bishii Maarj ee sanadkii 2013kii kadib markii Liban Maxamuud iyo saaxiibadiisba ay haweeneydaas ay ku afduubteen gaari xilli aroornimo hore ahayd ka hor inta aysan ku xadgudbin sida la sheegay mid ka mid ahaa raggii la socday oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abuukar waxaa isaga uu horey loogu helay inuu haweeney kale uu kufsaday halka eedaysanaha kalena la sheegay inuusan lug uusan ku lahayn falka lagu kufsaday haweeneydaas u dhalatay Talyaaniga dhinaca kalena maxkamaddu waxa ay ku xukuntay eedaysanaha koowaad ee Liban Xuseen Maxamuud xabsi 8 ah iyo 6 bilood iyo ganaax lacageed oo dhan 2329 oo ah lacagta euro halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho markana akhbaaraadka dibadda dad soo aasay Maid ayaa lagu dilay dalka Nigeria 23 qof oo kasoo laabatay Maid ay soo aaseen ayaa lagu dilay gobolka Borno ee waqooyi bari ee dalka Nigeria sida ay sheegeen dadka deegaanku maleeshiya ka tirsan Boko Haram oo wadatay 3 mooto ayaa la sheegay inay tacshiirad ay huuyeen koox rag aha oo kasoo laabatay Maid ay kusoo aaseen tuulada Goni Abajari ee degmada Nagazai ee u dhow caasimadda dalka ee Borno hogaamiyaha maleeshiyada deegaanka oo lagu magacaabo Puno Baka ayaa waxa uu sheegay in ay soo heleen maydadka 23 qof oo ay maleeshiyada Boko Haram ay deegaankaas ku dileen ugu dambeyntiina marinaska Mareykanka ayaa laga yaabaa in ay gudaha ay u galaan dalka Venezuela ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga hanti-wadaaga ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay Mareykanku ay doonayaan in ay xoog ay ku galaan dalka hal isbuuc kadib markii ay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin labadaasi waddan ay markaasi ku sigteen in ay isku dhacaan hadalkiisa ayaa waxa uu soo baxay iyadoo militariga Mareykanku ay ku eedeeyeen Venezuela inay khatar ay geliyeen diyaarad dagaal oo marinaska Mareykanku ay leeyihiin oo maraysay hawada sare ee caalamiga ah ee badda Caribbean-ka xiisadaha u dhaxeeya labadaasi waddan ayaa sare waxa ay u sii kacday sanadkii tagay